horeysa oo maad celinaya hay'adan cilmi baarista oo runtii Puntland qiimo weyn ugu fadhida, muddo dheerna soo jirtay, mar walbana u taagan siday cilmi baaris uga samayn lahayd Puntland iyo dalka oo dhan. Waxaa dadka Soomaaliya danta u ah. Dabcan dan aan la fogurin oo aan la jihayn inta badan waxaa ka soo baxa cawaaqib xumo. Marka ummad meel degan oo ummaddan noloshan casriga ku nool waxay u baahan tahay ummaddaas waxa loogu adeegaya ama meesha loo jihaynayo inay mar walba ay cilmi iyo aqoon iyo cilmi baaris ay ku dhisnaato. Hay-addan waa hay-ad si madax bannaan u shaqaysa, laakiin asad Puntland ah si dhowna dowladda ula shaqaysa inay ka kaabto sidii ay ugala talin lahayd waxyaabaha dadka reer Puntland ay tabayaan iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kaleetana u soo gudbiso dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dowladdu ay dadkeeda ugu adeegayso. Dabcan dowladdu waxay inay tahay adeega idinkaa xilka u doortay, waxaana ugu doorteen mandeed cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Puntland diyaaradiisa inta diyaarsan iyo inta qabyada ah oo ay Puntland mar walba ay u taagan tahay in ay qabyo tirkaas ay qayb ka noqoto haddii la helo. Puntland maadaama sooyaalkaas taariikheed oo muddada dheer soo jiray 22 sano ah iyo ka badan ay leedahay kuma socoto hawadeeda dadka madaxda u ah. Waxay ku socotaa siday u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo ugu shaqayso. Dabcan Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay. 1990-kii markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay, dadka reer Puntland waxay goosteen in ay dib dambe ugu dhicin nabarkaasoo kale. Waxay goosteen inay dadkooda maamulaan, isna maamulaan Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd iyadoo Puntland la dhismin si gaara in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay dhisato. Markay aragtay inay suurooba weyday, waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ay ahayd xaalad ay u muuqatay in kol dhow aan laga baxayn oo waqti ay u baahantahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ay ku aasaasantay ah. Laga bilaabo 1998 oo 22 sano laga soo joogo, waxwaa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwan oo jiray darteed. Laakiin dariiqii markaa la jeexay, marna Puntland kama leexan oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe iyo burbur ugu dhicin. Dabcan dowladdan ayaa madaxda ka ahay iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraalladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysay iyo aqoonyahanka kale. Waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo iyadoo loola dhaqmayo dadka kale ee reer Puntland ahayna, sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004 ee federaalisimka ah, waxa ka dhiman ee qabyada ah ay wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan, weliba jiilka soo koraya, dowladdan hawadeedu kuma shaqayn karto, wixii la quman iskama qaadan karto. Dariiq loo jaxay oo dastuur abay mar walba ku socota. Waxaan rajaynayaa marka dadka
maadaama aqoonti korodhay, aqoon kasta oo la rabo in la gaaro hadday reference lahayn meel ay raacayso, waxaa ka dhasha khaladaad badan oo u baahan la soo. Dabcan arrimahaas waxaan u xusayaa xaaladda dalku maanta ku jiro waa xaalad u baahan dadka waxgaradka ah mar labaad inay dul istaagaan oo aysan ka leexan toobiyihii Puntland ku kallifay inay aasaastaan oo aysan ka leexan toobiyihii ay rabeen inay Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda ku soo celiyaan. Dabcan wixii tegey qiyaamna goobjoog baa u ahaydeen, inta aanan goobjoog u ahaynna dabcan taariikh bay ku haysaa, laakiin labadii sano hadda u dambeeyey oo xukuumaddan cusub ay jirtay Puntland waxay la soo kulantay caqabado aada u fara badan iyo dalkii oo dastuurkii Puntland iyo kii Soomaaliyaba uu u muuqda inuu ka leexanayo. Waxay la soo kulantay xilli la goostay in nidaamka federaalisimka meesha laga saaro, waxay la soo kulantay xilli lagu talagalay dalka ciidamadiisa in loo diyaariyo si ka duwan sidii heshiiska lagu ahaa, waxay la soo kulantay xilli adduunyada qaybteeda lagu qanciyey habka dowladnimada loo maamulayay ee ahaa in hoos laga soo dhiso oo dalku kor isugu yimaado, ama waxa loo yaqaana building blocka laga tegey oo lagu qanciyey waddamada qaybtooda deeq bixiyaasha ah si Soomaaliya u dhisanto in centerka la dhiso si waxyaabaha briefriga la yiraahdo loo odiyo oo loo soo xareeyo oo ay u ogolaadaan dowladda dhexe inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso waxay ahayd in laga tashado, laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya in uu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwa sidaas dantooda ku jirta ee dowladaha uu dhaqaalo uga helo oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo Ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ay markaas haysaas hayaan waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugay. Waxaan rabaa inaan aada ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka khalloocday oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aada uga rajaynayaa aqoonyahanka iyo hay-addan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay intay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan. Maadaama waqtigeyguna uu yar yahay, waxaan rabaa inaan nuxurada muhiimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid a si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaan ee qof iyo codka ah oo raacaysa nidaamka dowliga ah ee adduunka u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qof iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo degaano ka mid a magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Soomaaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30 sano khilaafaad hareeyey iyo is-aamin la-aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu sameynayaa dal kala maqan in la yiraahdo doorasho qof iyo codaha ka dhacdo aada bay u adagtay. Maxaa yeelay doorashada qofkii codka ah waxaa saldhig u ah in ay si midaysan uga dhacdo dalka, taasna suuragal ma aysan ahayn. Ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego qayb ka mid a inay ahayd in dadka lagu maran habaabiyo in la yiraahdo qof iyo cod
ayaan qabanaynaa dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement, khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasadda dhiskeeda. Runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hortimid iyada oo ku dhisaysa xaqaaiq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto. Puntland keligeed maahane, Soomaalida xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin. Muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa, waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir dhusamo reeb one oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladii jirtay u qiimeeyaan. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama baseka lagu dhisaayo doorashada xilligeedana ku dhacda, dalkana aan u horseedin qalalaas. Markii la yimid dhusamo reeb two, waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas jiray. Runtii waxaa annaga nagu jirtay yadadiilo, waxaan gelinay waqti aada u fara badan khaasatan Puntland inay arrimahaasi ay si sax u qabsoomaan. Meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Caawa, maadaama ay xarun cilmi baaris tahay, waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaaiq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo. Ay dhici karta dadka qaybtiis inay ka warqabin, dadka qaybtiis inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday 2018-kii shirkii Baydhabo ay ku galeen, waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay laba dokumentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay. Miday uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yiraahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrintan la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay lafta gareen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay xaaf oo galmudug ahaa. Waxaa aad la isugu dayey waddada waddo la mid ah. Waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa muddo socday khilaaf aad u adag, iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliyay Puntland lay doortay. 26-kii January oo ahaa xafladii caleemasaarka, waxaan goostay maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda. Aana u jeeday cakirnaanta jirta inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay mar labaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay waddo saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweyneyaashii state-ka markaa jiray, madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray, prime minister-radii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro, iyo cid walba aan isdhihi karno Soomaaliya wax tar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaar garow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxadda leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halka aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay qaybtood
maanta puntland bay ku sugan tahay oo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore cabdiraxmaan farool aan ka xasuustaa dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta. inta kalena way maqlaysaa goobjooga ka ahayd. runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee Jubbaland iyo Galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonayay in la saxo. nasiib wanaag dadkii kulankaas fadhiyay ayaa qaarkood u barkhaanti kici doona. madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. markii la ismari waayey waxaan codsannay inaan lagu kala tegin laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sannadkaas isla sannadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha madmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. nasiib wanaag shirkaasi bisha saddexaad ma qabsoomin. aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed wuxuu ku soo idlaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo isagoo ku dhammaaday fashal. taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. shirkii dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo labo khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekaynayo hore waxaa lagu guulaystay in uu ka baxo madaxweyne xaaf xilkii ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. waxaa la isku dayay Jubbaland in isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso waxma qarsoonee la rabay ciidamo aan Soomaali ahayna ka qayb qaadanayaan in lagu beddelo. mowqifka Puntland aada buu caddaa. markii ay fashilantay arrintaas waxaa la isku dayay Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gedo laga jaro oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajendahaas kala qaybinta state-ka Jubbaland. shirkii dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago May 2019 madaxweyne Axmed Oube iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si live ah wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee dhuusamareeb. waxaan yeelnaa si gaar ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirina si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. waxaan ka codsaday madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba oo tirsanayo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegay aan ka xisaabtano. runtii waan uga mahadcelinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo, haddana wuxuu door biday inuu taa ka qaato. madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo oo aan gacan ku siinayno shaqadaas weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnay diyaar baan unahay inaan kugu darno. nasiib darro kulankii aan la soo xirayey niyadsimidaas baan ku nimid. dad badan oo Soomaalina waa dhegaysteen khudbadii ka dhacday dhuusamareeb oo aan ka hadlay. waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulno wixii horoo tegay, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u talaasulno madaxweynaha hore u socono. meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyey heshiiskii, wuxuu markii dambe ku soo gabagabeeyey waxa ula noqon doona baarlamaanka isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslayo laakiin ay ka muuqato caro fara badan.
ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo kolle saddexdii sare ee barkay wada socdeen heshiiskaas dhab buu mooday. Dhinacaas ayuu nala qaatay. Intii dambe waxaa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco khudbadiisiina waxaa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo u arko in marxalad cusub la galo. Natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka loo qaado si sharci darro ah dikraata ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka ku-meelgaarka ay Soomaaliya ka hor imaanaysa. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybteeda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaasay u dhacday. Laakiin waxaa jira wax de facto la yiraahdo haddii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad inqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambeyn adigu aada wax kaa dabaqeeliya weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Waana wax jira oo dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku-xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda ma aha boliis dalkan ilaalinayo. Dad kale rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo oranaya maya waa khaldanta wixii aan ku heshiinay maaha. Haddii aad aamustid, aamuskaas baa lagula dhaqmaya. Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen. Marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aan kala saarin waqtigeeda iyadana laga xisaabtami doonaa, laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kamaanan noqon annaga. Maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona waxa ku xigo indhaheenna hor jooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 2019-kii in loo mari doono. Dadkanna diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kalli faa'iidaysan jirin. Kii horeeto tabaabasho la-aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21-aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas tu markuu sidaa kusoo dhammaaday waxaa mar labaad uu isugu yeeray. Shirka waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay, maadaama ay wax dhaceen. Waxaan annaga codsanay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii saddexaad ma aanan tegin, waxaan codsanay damaanaad saxa oo cid walba ogtahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guurdaraysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay tuug siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday wuxuu codsaday, waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego, marar badanaa waxaa maqashaan Puntland waxay diiday in garow la yimaado. Wuxuu codsaday axmedmadowga halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. Qof mas-uul ah
oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og soddonkii la sonaa lasoo dhaafay wixii dhacay, runtii waa nasiib dar. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garow way ku soo shiraayaan iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn. Wax Soomaali ay wada leedahay in la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadleyna, maxaa yeelay debinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey dhuusamareeb markaan joogno saddexdeena keliya nala faqay annagoo moodeyna inaan xal u helayno. Marka haddii mari dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacsnoo yeelata. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyadaani wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inayd baan filay September 2020 baan xamar ka degnay, iyadoo magaalada xamar iyo dadka deegaanka jooga ay qarka u saaranta inay qarxdo iyagoo fahmay dowladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajuub ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco baan ka degnay. Ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay, xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu beddeli karto iyagoo ka rabay baaqsadaan waxay u noqotay faraj imaanshaheenni, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yidhi waxaan rabaa labadiina maadaama igu diideen garowga saddexdeena keliya shireenna, nimankii kaleoo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yidhi ha imaanina xamaro maxaa banaankeeda jira. Anigu intaa hal ka tegin waa la hadlay, maxayna qoorqoor baan la hadlay, waaraan la hadlay, waara alle markaa xamar ku sugnaa, lafta gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan, waxaan ka codsaday xamar markaan tagan inay nuugu yimaadaan. Waxay yiraahdeen annagu iskama imaan karna, hadduu madaxweynaha imaada yiraahdo waa imaanayna. Kulankii ugu horreeyay aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baabinici karta waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore maalintaan tagnay maalintii ku xigta habeenkeedii, annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanu tegin maxaa yeelay heshiisku maan ahayn, annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinayo heshiis wadajir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kamida ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon waxaan la furnay consultation hay-adihii dowliga ahaa, mujtamacii dowliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay xamar kusugnay. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulanay musharaxiintii xilka u taagnayd ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulannay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulannay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulannay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kaleeto. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkeena hadalku gadaal baa uga noqonayaa waa tanaasulaa buu yiri inuusan talaasulin baan rabaa inaan ii sheego oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynin, aakhirka waxa weeye isagu baa dib u soo noqonaya.
waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan babliga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayna, waxaan rabaa inuu isagu declaar gareeyo dhowa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ah ee magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti ay ahayd caasimadii magaalo madaxdii Soomaaliya, haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba hal isxaantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah. Ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhubin? Maxaa ihi, taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anigu hadde waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday, waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaas, war ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo see wax u jiraa maya. Waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya 10 qof oo wax diidiidan waad aragteen baan umaleynaa media. Aanu runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn. Mar labaad, waxay nagu kaliftay inaan idhaahno war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Ani iyo Axmedow waxaan ihi, war ma doorashaa rabta? Haddaba wuxuu dhaa waa ay khiyaabeen, ma doorashaa rabta? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal. Haddaad bahasa ugu bogtid, annagaaba ku dhiseyna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhowaad isoo wacay, wuxuu yihi 17 September ma ogolaadeene, markaa ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan ihi, haddaa wado sax la timid, haddaan ku leeyahay maxaa mushkilo ku jirta hadii lagu dhiso. Laakiin markaasna waxaan ku lahaa, war processka iyo doorashadaada iyo kaambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay process. Ama kaambeynkaaga iyo xudxudashadaada iyo waxa isku xirxiraysa, de waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas. Madaxda kale markaan aragnay, waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keenay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ee joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii waa u diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, cabdi qayb diid iyo mawsuud ay qabsadeen, iyagoo dhahaya daarood baatay ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maayo. Waa u diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan, aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale isuura, waxaan ku nihi, war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro. Doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa wadadeeda, waxa uu ku dhigay in wax laga bedbedelo. Maxaa rabtaa inaad ka bedeshaan? Marka wuxuu yidhi, waxaan ki rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto. Waan Axmedow ku hadlayn karin Kismaayo. Waxaan idhi, hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo midii taa ka horreysay oo 2016 ahayd baa la yidhi 400 laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hanaankii lagu galay 2016. Intaa markii si la isugu raaco, waxaan kala saawurnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aada ugu deganaayeen ah in xisbiyo lagu galo, ayaan waxaan idhi, haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo ee doorashada dadban isma gelayso.
xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado, idinkuna ka tanaasula negotiationkaas inta badan anigaa gelay dhinacyada u kala dabqaaday. Heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalki aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa. Khudbadiisii baarlamaanka wuxuu yidhi Saciid baa qorqortay, iyadana waa nasiib darro kale. Bahashii hal bil aan u fadhinay xamar si loo sharciyeeyo, madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi isma salaami jirin, ismana arki jirin, mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan. Waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto. Waxaan ugu tegay Cabdi Xaashi gurigiisa isaga iyo labadiisa ku xigeen. Waxaan ka codsaday wax kastoo jiro hore inay liqaan, maanta Soomaali u hiiliyaan, heshiiskan ay wax ka ansixiyaan, labada aqal oo isdiidanaana ay is-ogolaadaan. Mursal baan la hadlay, waa isla qaatay bacda shida wataa. Waxaa halkaa ka soo baxday niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan. Kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marrabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag wadaniyiina oo meel walba u jooga oo ay ku jirto Puntland. Waxaan ku yeeray xirfad iyo xeeladaada de haddaad adeegsanayso waa hawl adig kugu taal, laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay. Haddaa intaad processkaas martid, xeeladaada iyo xooggaaga ani xoog kugulama talinaaye, aad wax ku qaadaysa ani ilama aha inaan Soomaali xoog ku qaadaysa garashadeeda. Laakiin wixii xaalad ah anigu hadda kuguma haysto waa kuu furanta. Mar allaaliye markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xaaladii la sheegaya soo baxay. Guddiyadii la magacaaba waxaa ka soo baxay qaylo, waxaa kaloo ka soo baxay gado. Ayaantii markaan tagnay laba maalmood ka bacday in ciidana kale horna loo diro, waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax layska madmadoobeeyey. Maxaa yeelay hadduu heshiiska dareynayo Saciid baa iska qorqortay, ma dhehen heshiisku warqad layska saxiixay oo marxaladda looga gudbaay unbe kriteriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo nir war sida tan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay, 8 qof soo dirsan, annaga niyad wanaagii markii ugu horreysay 4 ugu horreysay waan magacaabay. 4 markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiinta ahaa ay annaga nafarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa broses saxa aan khiyaanay, oo guddiyada soo baxay ay noqdeen niisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniin iyo wax kaloo aanan garanayn, runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aad u adagtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kulanka la hadalka isniinta aan samayn jiray, waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyadiisa xumeynaya inaan sheegaan aad u diidana, oo aan ogahay si u dhacaan. Maxaa yeelay nin weyn haddaa taabda meel soo istaagta xaqiiqada ka hadasho ama inaad ka aamusid. Waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayadan dambe la caadaystay, ee ah in wasiilada la gaaro keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado, aan laga fakarayne xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu ordaa. Ani ilaa hadda wax aan fahmin la ay ka mid tahay. Propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay, ragga mas-uuliyiinta xamar ka mid a mid ka mid aan weydiiyo waxaan eray war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa, wuxuu yidhi Al-Shabaab dalkay ku xukunta.
oo sida al-shabaab haddaad noqotaan maxay taa waxaad raadinaysaa? ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraay ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag. markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale laysugu yimaado. waa diideen. waxaa soo martay 7-dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo xamar ka dhaca, ayaan waxaan isnin waa fursadeh shirkaasaana lagu casumay. markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nin shirkaas aan isugu nimaanno si aan ugu lafagurno, waxaa jira dowladdii way joojisay, waxay tiraahda ha imaanin. internationalkuna si fiican bay ogyihiin, habeenkii annagoo xirxiran baa laysoo hadlo. madaxweyne axmed qoorqoore xamar joogeen waxaa la yidhi intaad xamar ka tagtid oo galmudug tagtid suumka ka soo gal. hadda xamar uu joogaa suumka meel kastaa laga geli karaa. waxaa la yidhi xagga tag oo suumka xagga soo gal, annagana ha imaanina. waa iska aamusna waxaan ihaha waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka hesha khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya oranayaane. bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badana waa loogu golbadayaa baa la yidhi. bal iyadan aan dhowrno. ra-iisul wasaariya halka yimid oo la soo diray. intuusan imaan markay taas dhacday baan yidhi qoorqoorow haddaa xamar isku arki weyne adiga garowo igu imo. madaxdu waa maqlaysaa been haddaan ka sheegay. markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay, waxaa la yidhi baaqo annagaa tegeyna ra-iisul wasaariyaha halka yimi. ra-iisul wasaaraha qorqoor ma uusan imaan anaa imaanaya buu yidhi isaguna ha baaqdo. halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha 8 qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco. wax kale ma ka hadlaysaa maya. markaad 8 isiisid kabacdi aan ka wada hadlay. waxaa yidhi 8 hadda diyaarad kula raacday anigu hadda ma hayo. wixii damoo dhacay aanu ka hadli maayo halkaas hadda idinka goob joog ahaa inaa tahay. halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aada looga shaqeeyey in la xalliyo. halka waxaa yimid internationalka dad aada u fara badanaa yimid. waxaan nidhi waa yahay madmadow baa jira waxbaan tabanaynaa. haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto. xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah, ha lays arko, ceeb maaha mugta. war aan saragno soomaaliya wada joognaa, meel kale wada joogna. internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii uu yidhi arki maayo hadday 8 keenin oo bahasha isjiijiidantay oo internationalkii kusoo ororortay horta 8 keen iyo horta shirka qabo isagu ma tanaasul jireen sidaynu aan tanaasulna. waxay yidhi annagaa tanaasulna 8 baa haddana sheegnay. waxaan yidhi shirka haddana xamar lagu qabto. wuxuu yidhi xamar laguma qabanayo. xaggee lagu qabanayo marka? markaan nidhi xamar ha lagu qabto oo 8 soo saarnay buu isagoo waxba na ogeysiin wuxuu yidhi dhuusamareeb iyo bisha meeqa ahayd 15 maaqa waxay ahayd dhuusamareeb baan u qabanaya shirka oo la tashi uuna la gelin. waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni, waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hobiye lagu dhuftay dhuusamareeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo mar labaad haddana aan tagno. kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay laakiin kan la yidhaahda imow ka war oo la leeyahay 10 kilomitr loo jiraa madaxda ila socotay dadkii la socday ka warqabee tensionku wuxuu ahaay iyo ciidamadiina la socday. markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslaayay anu hadda mas tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo. marka talo ma waxaan isiray wax oon ulakac loo tuuray ma ahayd waxa kan wax ka badane ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow ilaana saacidaa kamida dadkii la socday ayaa ka warramaya dhu mararka qaarkood
وعلينا كلاسيفيكيشن وعلى شيء صدق صار كتير لك سؤال هذا أنا ويك بعدين عشان نو ويكانت وحان أرقني وإن وإن الشيء على قبل أمس تكر شركة لوس مرب ليسويم هذا الأمر كان أرقني تنشن كده كسؤال هذا هست يوحى عن كبقى أنا مرلبات إني سومالي كده عن يو كل تجنان تجرته iy ano og sidoo u fakarayo waa inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay mar labaad waxaan goostay mar hadaan imid issues kala waa iska dhignay saddex issue waa lagu soo reebay saddexda issue inaan kala soo noqon iyadoo xal laga gaarin labada issue laba kamid ah dadkii ka tabanay xamar bay joogaan in laga xajoodeeyay waajid waxa ila hadii dadka kala diideen de kaliya uma doodi kartid waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay heritage oo xilligaas ina anaga hoosti gareyno runtii markii ugu horeysay Soomaali lagu qabtanay tahay adadka dadka iimaan kara Soomaali markii la madaxa Soomaali iimaanaysan aan garan karo culayska ay la iimaan karto waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto dadka Soomaaliyeed isku arki karaan mar labaad wixii khaldan lagu sii karo aysan ka duwanay go'aankii aan qaadanay 26kii January 2019 runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladda leedahay dhan u jeheynay in shirkaas uu qabsoomo muddo yar iyagoo nagu wargeliyay sidii la rabay inuu qabsoomo waxaan uga mahadcelinayaa bulshada reer Puntland iyo dawladdooda inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen waxa halka yimid dhammaan madaxdi Soomaaliyeed marka laga tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state kamida waxay noqotay fursad lagu wada waxaan qirayaa maanta madaxdi halka timidna ay qiraysa nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharixiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa saddex maamul goboleed prime minister ku-xigeenka iyo labada speaker iyo madaxdii u tartamaysa xilka madaxweynenimada waxaana weheliyey madaxweyne cabdiraxmaan farool intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin maadaama si doorasho u galaan inay helaan process furan tala kuma haysanno walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno laakiin kuma haysanno waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shirkiga nagaga jira ina laga shaafiyo shirki labaad wuxuu ahaa intii dowladda mataleysa gaar isugu nimid waxaa noo muuqatay inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi u ahayd iyadoo ay saddex maamul dowladahii xubnaha ka joogaan labada speaker joogto ra'iisul wasaare ku-xigeenka joogo waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa maxamed cabdullaahi farmaajo lasoo qanciyo maahan inay tala kale jirin waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne qoorqoor inay tala ka keenaan xagga ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax laba way ku dhow inna shirkaas socday inna hawshaasi u joogeen ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugeyna culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay iyagana u leedahay in laba wiik dad mas-uuliyiin oo protocolka ay leeyihin u baahan yihin aad maraynaysaa inay marti noo ahaadaan sidaan u sugeynay inuu maalinta jimcada ah jimcay ku beegnayd baan filaynaa noo yimaada habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd waxaa ay timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira awood isaga maana wada hadal laakiin waxaan iray shaqadii loo diray hadduu soo qabanaa imaanshaha ma aha
caawa xafladeeda muhiim ahane biriba hanu yimaado ama fariin kale oo saxa noo soo diro. Isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. Meeshaan sugeynay jawaab. Shirka markaan ka soo baxnay waan warkaas maqlay. Waxaa la yidhi kiliibka waa la hayaa laakiin lama sii deynaa ilaa biri. Maxaa loo hayaa waa yahay? Maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimada in dalkii doorasho aaday. Meeshaan talada sugeynay. Farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasay u ekahay. Markay taas dhacday ayaa inay iscunin la arkay ayaa shirka dhuusamareeb dhashay. Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa waxaa la yidhi labadaasna iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. Hadday imaan waayaanna war ma hayaan xoogaa lagu keena wararka aan helin. Weli annaga riya u haysanaa waxa waddanka ka socda. Shirkii dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo waa aniga ka sheekeeyey. Markii gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waayey shirkii, guddiyaha uu kala saaray, madaxweynaha uu tagaaday, gada maxaa kartaa ayaa kala shaqeeyey. Markaan maalin iyo ziyaado nerfiska ahay waxaan qabtay gana waayo aan arkay hadda inaa cid kale u maqan aysan jirin ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa uga shaqeeyo. Waxaa ila gedo waxaa ka rabsatay iisha. Waxaa soo baxday in uu gedo inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaa iri waayahay adiga maamul laakiin formalo horta waxaa iri gedo reerka aa ka dhalata maanta waxba qaranaa ma reexaan waxay rabaan inay ka go-aan Jubbaland mayuu yiri anna ma rabo iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa? Waxaan iri waayahay formalo aan aad ku maamuli kartid gadana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakaro maxay kula tahay buu yiri. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey qalin warqad ma haysan wax ka soo shaqeynaya marka arkayna waxay cakiran yihiin. Waxaa iri gado dib u heshiisiin baa markii hore lalaha horta hala galo oo axmedooba taagnaa horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celi ciidanka hala saar waa process dheer isagana oo de I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa iri haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay laba aa un kala saarno garbahaaray in fikraddaas markaa halka joogna waa la develop gareynaya garbahaaray ishu iyo gado ishu. Waxaa iri maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysa awal la ogeyn. Waxaa iri maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jiraan Jubbaland ay ku jiraan arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo lagana bilaabo garbahaari maadaama doorashadu socoto oo garbahaarayna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah garbahaaray waa lagu dhammayn karaa si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday kii hore axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba etoobiyaan ku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaya kaa la soo celiyo iskaasa sharciga iyaguna kan wata labada waa laga qaado mid communitygu ay isku raacsiyeen intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku nool. Mubti hore waa la fiicnaatay waayahay buu yidhi. Waxaa ihi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo raalli maqada haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay mareexaankii joogay dhuusamareeb madaxweyne ku xigeenkii wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay qoorqoor, waxaan ku yiri arrintan waa ay mudatay saanaan rabaa inaan u galo xeer kale ilaa dadkii dowladda iga waddanka madax ka ah ma ku waxaad gudbi kara. Waxaa yiri farsamo kale aan galayaay waxay dheer haddaa wax xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii waan u yeeray qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay axmedoo u hiiliyo. Waxaan ku yiri eedda noo dambaysa hadda aan wax xalin
وددانا أن أركان واحد لوحد لين كريم حين لطه رنتي رجو أبا كوكا لقيب سنة قال لك السي ينون ما سوي حيرا هذا ورأي في عن وانا كل قاعدة ما حير إن إلقى تين مدحونا وتقوشة أنا بلن تحت أوصقت حير مدحون إن يجا أركان أوشة يجا أركان أنت كم كان واحد الله الله عبد الرشيد جنب وجوه برضه حاو وعن كويري waxa raadinaysid waa deegaankii maamulkii uu xukumaayeen oo xoogni laga saaray waa ogaa laakiin waxa ka maqan hadaa xoog ku suuceysan kartidna waa wax la gartay hadaa xoog ku cusin kana xaalad waa lagu cusdaayay niyo baahsha siyaasad baan ku dhuganeynaay ciidamadan iyo waxa kan dad damaan inaga dhintaan muhiim ahaan ka daay ra'yi siyaasadeed baan wadnaa waxaan ka codsanayaa haduu hirgelay inaan la qaadin waayo أحمد هو مضحي جبلان لكن قد يد وحي كده يحتاج أنت رهجد وولي عمرك هاصل هاصي فوق الرهجرو يو واحد كلا أنا جنني أكل بعيو قطرت هذا له ما قرت أو إسهيسته ما حنا وش واحد واحد إسهيسته هدي أدي هلا وياذين ما يشبو بجوجب جدو واحد شو هيسته والرأس كاي دجال كده عي ضدك إفكت غري وأيجا يجي سجن والله وحن قالوا الله اللي مضحك له وحمده بالله سعوت وفرتاه كم دي هاي يوزيره يقرر كي جدو حمده دجال جبلان واحد ومش جو كل جود وحن قن عي إن أرين تسقطان مركي يسوى أقبله وحن تجي حمده وحن كو يري وحي بناء وأشياء جرتي وعرض كم وقتي يدي رجع إن الغذان الربا تن إن أنا لقاهته أنا كليجي أنا جاي وزير كأربعة جوده يبنتي لأن بعوضة تقنع وحير هداد حل كين إنسان دتكي آد أي خصيصاً الله هذا الشيء ده أشياء جيش أو عبد الرشيد وأوش عليس كأدو كهاي استنا قيب أنا كهاد الجار دتك وها وينجيش قري وحير وحوك ما قام هذين جوا هم قصة حنا بالرس وحشركو إنه برل دمانة ولا صحيحة الدرافت جوديان صار رفر سواء waxaa la diyaarinayaa subaxnimo maalintaas waxaa in la qorsho waha in la diyaariyo communique subaxdi markaan imid bo aniga iyo axmed qorqor wuxuu yiri waa in raba waa u tagnay wuxuu yiri wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto nimankii gada jiray reetolkay ahaa qorshahaas ma ogola warqad axmedowba saxiixa ama wasiirkiisu ma qaadanayaan maxay waxaan ku yiri madaxweyne shalay reer gado intay ninkaana xukumi jiro mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayl kama jiri jirin qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan wadadaasaan qaatay hal raac muyuu yiri waxaan u baahannahay inaan labo ka bacdi isku soo noqono ولكن هناك الكثير من المشاهدات التي تتمكن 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 من قال مدو شتر لي سجون إنه برضو رنتي وأنا بينفل حايل الدجان كي يدت كي هذا عابي كده وحاني للددال أنت عودك الرنام ودي الصبح لي السجاء طبعا كم يلاس هي إلا هبين كي دم بأرورتي لبادي ميامس كودي أنا يسوي حنقول جن الددال أنا نقنع إنه مدحوينه أحمد أنا وحاني لأحمد وأنا شو دي أنا نقنعه هذا يقول محيوني سوقان dadal badan baan sameeynay markii ya waxa socon weeyay in gudigu uu magacaabo oo isu jublaan magacaabin ama dawladdu ay magacaabo ma aha wax kale ma jiraan miir ahmed oo shirkaas intuu neerf ku noqday wiir aan iska keyfsa xadii ninkii loo tilinayaa aan hayo maanta ninka isku wareegay meeshan oo ku caajisay meedii ha waad aragtay maamulana shirku ka carooday baa la yiri ma aysan jirin waxa dheerada time
markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada garbahaare maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaato inaa aniga maamulo maahan cid kale maamulo siri luqad saas shirkiina qoorqoor waa iska kala tagnay gurigu igu yimid habeenkii anigu disappointed baaba noqday wuxuu yiri nio waxaan rabaa inaan shirkiila badbaaday sidoo lagu kala tegin maxaan kula qabtaa yidhi axmed madow yada aad buu yidhi waa israacnay axmedow waan u tagnay waxaan ku yidhi waxaanaa jiree maxaa dalaca wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenu yidhi gado jubbaland ma aha waxba kama qabo yidhi cidduu rabo hau magacaabo madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si muaqada uu u maamulaayo hadday jubbaland ka tirsan tahay wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nomin annaga aan soo selecti garaynin ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah ku soo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kala keentay weliba dadka meesha jooga imaa keenaya waa dadkii madaxweyne cabdullaahi looyalka u ahay gudaha joogay anugu xataa mar hoos waa ula hadlo waxaan ku yihi war ninka imaanaya adiga keensaan ira xataa haddii weli aan rabti inaan maamusha foormalada aan raacno ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh dowladda dhexaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo waxaa un baahannaha inaad arrintaa sidaa laga daayo habeenkii marka axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen weliba madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadka ay muujiyeen meeshiiba inay shaqeyna soo baxda maxaa yeelay niman daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa la ordahay gado keliya si waxa leeyahay horta dalka la rabo laleeyahay hala xaliyo dadka ay sheegayaan garbahaareya xalin weyn inaa ogaataan ha raba wuxuu yidhi waa tagaya madaxweynaha hadduu yidhi waa tagaya anagu faraq kuma dhigi karne markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaa inaa annaga la qaadno warmatiyood la soo saarno waxaan ihi hadde waxaan dhahna annaga ma garanayn inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaadii marka waxaa tidhaahdaa wada hadalaa socda shir dambaa laysugu soo noqonayaa nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadla wuxuu ku wareega waa la sheegaya waa aragta cajaa'ibka adduunka maalinba waxbaa la arkayaa dubba adiga habeenka dhawaaqay gabdhaha hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi waagi waxa wax dhisda aadaanka hore isu kaha kaa markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yidhi saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn marta dhawaaq la istaaga masaa'ibka soo baxay habeenki waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray madaxweynihiina waa tegay intii uu joogay waxaan ku yidhi war madaxweyne sooma ogi 8 February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaad uu soo dhow yahay maxaa dhacaa yidhi waxaan yidhi sooma haboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro processka uu socdo warqadii xasan sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso qor warqadda xataa koobiyan watay annagoo ajendehi noogu jirtay lama isa gaarin waxaa gadaa garbahariya dhaaf weyn warqaddaana qor horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8 February oo wuxuu yidhaahday anigu waxaan isleeyahay danigay soo waxaaba ku dhalisay inuu tago 8 February inuu bruuf gareeyo inay 8 February wax dhaha jirin wuxuu igu yihi 8 February wax dhaha ma jirto dastuurka io ogol waxaan dastuurka intee kaa ogolyahay baarlamaankaba midka bedel midka maxuu ahaa inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga orda meel hadda iska manaanaanays ma jirte kusimo waa okay laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya hadda inaad dhahdid shuruucii ansixinayaana ceeb weeye dowladnimada ceeb ku tahay afnagaadi weeye adiguna suuragal maaha intii xasan siik gartay ma garan weyda intaa samee waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay waa tuu baarlamaanka yidhi siciida waxaan iska qurqurin jiray
أنا جي واحد أزلي هاي إن كان مرة اللي بحجينا هاي وضارود اللي مرة اللي اللي هاي دي ما بقول بس كوه الرئي وهو ينابتي هنا رول كا غات ساس وده يدا يدك واحد جرت كا يسمى ده عمرك يلاسو هالله ما رحت اللي هاي ورماندو سوالي ملك كل تجي ساكت تلين واحد يصير بقول إنتي كران كا قاعد ده واحد تجي سديد دي مركي لاف وما لي الله إسكت ما كان توش غادي إسكت صعد ويسوى عاد والله هذا هي سديد دي محاد عابي رحمه الله هي ها سديد دي وأجي ذا أنا وحمد عنا أما إني وانك رجع هردان ومركو سيدو ذي كعام ما يروه قدر هذا كدحت حياف قاله هذي كده بركي واحد عين صليب يوم صدق ويسوى واحد حدي واحد تري ويرني وانك هوا قدر هذا كسر الله واحد صدق تمارك تير ما حير ما يمارك عيد رمضان أو دبابات كوتنا مو بوجينا هرتا قرقر كان الشيء قال أنا واحد كم مغلي مالين ليجري قل مدوي على الخيال ودقال كسر قدي إلا جيين واحد مغلي قابط صدق هذا كده قال مين وحين نقطة الجرك ده حصل هرت أنا ساس أنا أكود غريزان عربة هرم عادي يقرقر مالك لو كده قال مين مال أنا جا وار ريسيرش قري ورح أعيد إنك أنت اللي جا وحلي إيش يا جاي إذا ماذا تركضوا تابري يكو وحاول إيش كده الدرو أيضا هدا أنا جا إيش يا جاي ذكرني حنا ترب مدر والدبابات وته هدا هل مالين شباب كم قالي وده أفجو يحمر إيش كده واحد عنده هروه لما تيجي كرو ورقرقر كان هدا يدك وحق بنا يان جدك معفروه نمن مالي كجيران إذا أرق oo ana hadu wax lagu akhriyo ma garanay hadu awl wax la soo saas bay ila karto dadka reer Puntland saas dhahan laakiin ogaada su'aalaha su'aalaha taqaanima ila al shabaab si ka dhigto wal arbi su'aalaha Soomaa in isqarxiyaan oo dadka qeyraan niman kaan aniga sida loo toobaro shaki weyn ay jiray marka waxna xariisa oo ilayhi majrus horta dalka meesha ku socdo waxaan rabaa inaan si fiican u fahamta dadka waxa xun loo ma sheego balad laakiin waa qarsan weyn runa aan isheegayaa maxaa yeelay hadaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo ka dhaco oo qabaail isu laayo oo xoogna isu sheegto oo dalka dabaabad la jirsiyo annaga dambiilayaan noqonayno nimanka internationalka hadda dhahay 17 September hal ixtiraam 17 September halam taras u dhaaftay 19 February لك الدنبيس هبينك مركان دودة نوحو دهي إن دا عدد وأنا وحكا يرسي هدى أنا قرنين إن لان ما أنت رونتا عسكي شيئا يا ياي أيا أنت هور نوحي ري أتسوام كنتو قرنين ما أنت دوين وحبوش شيئا لا وضا مربو وحبا عدد أنا أيدونا عدو شغينا لكن ريالتي مركا الواحد لو وحان كو يبن دل جركة ده صور ننك وحو ربا هدو عدد كي يرسي سي إن لان مضاح دي انتهى هذا شاطئ ليه لا يدولد مجفت مدحوا هاللي ما لنتي كور رسميش مرايين وحلي هاي مظاهرات بيس فلان ربنا منا بدي هذا ربنا نين كان وحوي رهدا بس ما يصير قرت هي كي ما لين ما دي الدعي والرئيس الوزاري صدق هاي السنة يبرك الرئيس الوزراء هوها وعلن خيسا قلوا لا يا حبد اللي قلت دالي حاكم في السنة سامي وحوي عد شرعي كهر تمت طلع والله خاله ورتا مدحونها ماشي نوفر ليه literally كل أروي يجيسني أنت هم بو لكن جيسينبدا ستيل ربميا مس ميد كلاميا ادنكا كجوابتو ما حيالي جيسغو وا ميدكا حقنا كهدلا حمانتنا ددكا غعانتا كقبت ماها نين كديردا واخ عرب دميدكيد او سنغرني رونتو مركا اني شيغو وها حد حمر كسودا وحان كبقيا انو دغال سوكيي او هورله يا قحور لدك waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan gudinyaha iyo goysiin hadaan gobolkay kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa deegaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba dadka qabyaaladha u kala saarinina dad mararka qaarkood caadi fadu qaadaysa arkaya
dadaalka aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxay heshiisku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii welwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maaye, magaaladii xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad taror ku jirta, ma al-shabaab aan ka baqna mise fillo soomaali aan ka baqna? Horta reyalitiga aan ii sheegaa maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanayo iyo mid al-shabaab sakeyd wax difrens u dhexeeya. Maalin walba waxaan ku jirnaa treb, dadka soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmad u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo beledweyne aadi rabay laga horistaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey, ra-iisul wasaarihii u shaqeyn arayama dhacas waxa dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli la-ayaa wixii jira u sheegi waay soo waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxa dhihi jiray muu wax caddaayo halku markuu yimid raggii kale waxay le muu hadla war ninkaa iska daayana marka waxbaa jiree sababtoo haddaanan wax ilaahay waxaan xishoonin hadduu ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeda leedahay runtii waxa soomaaliya ka socda wax laga aamus kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed si midaysan iyagoo iskala saarin diktatoori inay kaga yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh ciidamadaydu yiri hadda tii u dambeysay wallahi inaana been ka sheegin wuxuu yidhi garow hala yimaada ma imaanaysaan lafeena uga baqnimo wuxuu yidhi dhuusamareeb ruuxay dhuusamareeb haddaa ka ninoodo xabadaa ka dhacay may anaa awo waxba kama dhacayaa lagu dhahay I don't know cidduu og yahay macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurna waa yaqaanaa literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yiraahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo SVMA uu ku haya wadamadooda waxay u quraacigi jirta, laakiin ani waxaan ii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadi maayo. Abraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa, war ninkan daarood ana ma u malaynaa inuu daarood harab jiidayo, run aan ii sheegayaa haku kasoomina nin daarood har u jiiday anuma soo arag, xataa ma raacaan in har u jiiday anuma soo arag. Marka caadifada intii la iska daayo dardaarankeega ugu dambeeya weliba saaxiibada kaleoo soomaalida waa necab tahay Puntland aan kula dardaarmaya. Puntland waxaa oran lahaa marnayaysan aqbalin nidaam soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaranta soomaalinimo lagu orkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda dadka waaweyn wax garadka lama hadlaan, caruurta iyo habra aan warhayn oo t v-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekeeya dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga. Waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaaf, haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka xamar jooga aan noqon lahaydeen oo kaleeto, iyo haddaa damiir yeelanayd horta ninkii inii taalla wixii dhacay sideetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan anagu isbadna. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lagama taabtaana, raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro haadaan in lagu dhucaano kumku talinaayo Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhuco muku talinaayo. Waxaan rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan
وحي قرنال احترام اي مدان وحان قبا حوق وحصارتان بنتلان يجريتان كذا ناس. والسلام عليكم.